kulanti habboon idil ahaantiin baa khiyaartaan hawada ku saaxiibnay waa marka la iyo barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan oo toddobaadkii hal mar kala socotaan bartaan YouTube-ga ku leenahay Somali TV. aqoonsiga madax banaanida Somaliland wuxuu fursad dahabiye u yahay Washington waxa qoray wargeyska dawan ee ka soo baxa magaalada Hargeysa kana soo xigtay macadka cilmi baadhista Heritage qormada wargeyskan ayaa soo baxday 24 bisha November sanada 2021 macadka horumarinta iyo cilmi baadhista siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa xukuumadooda ku booriyay inay aqoonsato madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland talabadaas oo Mareykanka u ah fursad istiraatiiji ah warbixin uu diyaariyay falanqeeyo sare oo ka tirsan macadka Heritage ayaa lagu sheegay in aqoonsiga madax banaanida Somaliland uu fursad siinayo dowladda Washington inay dhisto siyaasad ku saleysan xaqiiqooyin si wanaagsan u taageeri kara dimuqraadiyadda. warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay noqonayso fursad istiraatiiji ah oo si firfircoon u difaaci karta danaha dowladda Mareykanka ee agashay inuu gacanta ku hayo iyo xoojinta mid ka mid ah meelaha yar ee xasiloon ee ku yaala gobolka qulqulatooyinka sii kordhaya Afrika. warbixinta ayaa lagu bilaabay sidaan maamulka madaxweyne Biden waxa uu dhiirigelinta dimuqraadiyadda ka dhigtay tir ka mid ah siyaasaddiisa arrimaha dibadda haddana waxa ay luminaysaa fursad maadaama aanay wali aqoonsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal ka mid ah dalalka dimuqraadiyaddu ka go'an tahay caalamka. beddelkeeda Mareykanku wuxuu sidoo kale luminayaa fursad uu ku soo koobo booskiisa qayb istiraatiiji ah oo adduunka ah. Somaliland waxay qiyaastii 70 mayl u jirtaa xarunta marinbiyoodka Baabilmandeb oo ah marin hawleed ku xidhma maraakiibta taasoo fududeysa inta badan ganacsiga Aasiya iyo Yurub. goobta istiraatiijiga ah ay ku taalo Somaliland ayaa sii xoojinaysa arrimaha la xidhiidha aqoonsi ay hesho Somaliland iyadoo dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay dekedaha ugu wanaagsan gobolka Geeska Afrika. Somaliland ayaa xorowday sanadii 1960 markaasay madax banaanideeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska oo dhulkaasi xukumayay muddo 73 sano ah isla markaana iyadoo si iskeed ah ugu biirtay 5 cisho kadib koonfurta Soomaaliya oo ka dhaxashay mid uu dhibaato badan keenay. Kaligii taliyay Maxamed Siyaad Barre ayaa inqilaab iska ah kula wareegay xukunka sanadii 1969 wuxuuna bilaabay akhirkii olole naxariis darro ah oo ku qaaday dadka reer Somaliland isagoo isku dayay inuu burburiyo jabhaddii SLM oo bilaabantay sanadii 1980. Somaliland ayaa mar labaad ku dhawaaqday inay madax banaanideeda kala soo laabatay Soomaaliya sanadkii 1991 waxayna bilowday inay dhisto sifooyinka qarannimada. Maanta waxay leedahay ciidan u gaara lacag doorashooyin siyaasad dibadda baasaboor waxayna diidan tahay inay la midowdo Soomaaliya. dowladda Muqdisho waxba kama qaban karto qarannimada Somaliland maanta iyo mustaqbalka fogba. Soomaaliya ma laha awood ay ku qasbi karto Somaliland si kastaba ha ahaatee inkasta inay haysan aqoonsi caalami ah haddana way madax bannaan tahay Somaliland. waa soo jeedintii anigoo ah Idmaan Muuse. intaas waxaan ku soo afmeerayay xubinteena wargeysyada waxaan la socodsiinaya anigoo ah Idmaan Muuse tan iyo intaan dib u kulmi doona amaano la kulanti dambe wax salaam.